hogamiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa xilkii uu kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee xisbiga wadani ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha cusub ee xilka loo soo magacaabay munaasabadii ay xilalka kula kala wareegayeen oo ka dhacday xarunta dhexe ee xisbiga wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu horeyn halka ka hadlay gudoomiyihii hore ee xisbiga wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin iyo gudoomiyaha cusub Maxamuud Saleeban Doob munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay xil wareejin aan gudoomiyihii gobolka ku wareejin doono walaalkay Maxamuud Xasan Saleeban Doob oo aad wada garanaysaan oo ahaa gudoomiyihii degmada Dhoqoshey muddo yar oo kooban oo asadcasho gudahoodana xisbiga ka mid ahaa halkan saaka waxaan ka caddaynayaa in xisbiga uu wadani uu yahay xisbi la wada leeyahay oo aan la kala lahayn oo kii shalayta yimi iyo kii aasaaskiisa lahaa ay isku xuquuq yihiin taana waxaa ku caddaynayaa xil wareejinteena maanta aan wareejinayo muddo 7 sanadood ah ilaa aasaaskii ururka anaa gacanta ku hayay oo waday markay timi baahi walaalkay oo ku soo biiray ama walaaladay xisbiga ay ku soo biireen ee la yidhi waxaa loo baahan yahay in Maxamuud Xasan Saleeban lagu wareejiyo xilkana aniguna waan ku waafaqay waanan ku raacay waa astaan lagu yaqaano xisbiga wadani kolba halka ay dantiisu ku jirto in uu u dhaqaaqo aad iyo aad baan igu mahadcelinayaa gudoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u taagan insha allah uu guuleysan doonaa cabdiraxmaan maxamed cabdillaah cirooyi magacaabay inaan noqdo gudoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga wadani sida runtii sida walaalkii xuseen kaahin uu sheegay xisbigan waxaan ugu imid niyad sami dad isjecel dad isdoonaya dad isu tanaasulaya dad aan la yaabay sida ay yacnihii xisbigooda u jecel yihiin ayaan ugu yimi waayo xisbi baan ka soo tirsanaan jiray aad iyo aad baan ula dhacsanahay oday iyo adeere baa waxa lagu yidhi intuu tacabiray ayaa la yidhi roobadhow reerkaagii ka waran diyaaradda guudkeedaan kaga raystay buu yidhi xisbigii kulmiye 3 habeenaan ka maqnaa baan ka raystay qof kasta oo xisbiga ka mid ah sidaa gudoomiye Xuseen Kaahin baa u baneeyay booskiisii ee uu walaalkii Maxamuud Xasan Saleeban ugu baneeyay ayaanu leenahay aniga oo gudoomiye ku-xigeenkiina waxa aan taaganahay mar kasta oo loo baahdo ama qofkii iga firfircoonay yimaada inaan ku soo dhaweynayo booskan dhammaantiin ku soo wada dhawaada xaydaamka waxaan kaloo iftiiminayaa haddaan nahay garabka dhallinyarada iyo haddaan nahay garabka haweenkaba inaanu si kaliya laaba idinla shaqaynayno sidii markii hore waan u shaqaynaynay inaanu idinla shaqayn doono iyo siga sii fiican waxayna halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga wadani iyadoo gabagabadii hogaamiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Haaji Xasan halkaa ku sagootiyay gudoomiyihii hore kuna soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee xisbiga wadani ee gobolka Togdheer marka in maamulkiisu dhismo oo gacmaha la iswada qabsado oo marba waa maraton xisbiga iyo dhiig cusub ay isu sii dhiidhiibaan sunnaha xisbinimada ay ka mid tahay xisbiguna oo la lugalayaa ololihiibu isu diyaarinayaa xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay maqlaan waxay ugu necab yihiin burca waa mid bay ugu necab yihiin burca waa mid bay maanta ugu necab yihiin ee ka naxaan ama ka naxaamo ku dhinta waxay leedahay burca waa mid bay leedahay burca waa mid keliya burca labaahi ma jirto qurca khad cagaaru dhexeeyaana ma jiro waxaan idiin sheegayaa guud ahaan magaalada Togdheer gobolka Togdheer magaalada Burco waxaanu maanta ilaahay nagu asturay waayeelkeedii waxgaradkeedina nagala shaqeeyey midnimadeeda isku duubnaanteeda iyo wadarteeda wixii burca u dana ayaa qaranka Soomaaliland u dana ah Xuseen Kaahin Xayid iyo gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay oo ah Maxamuud Xasan Saleeban Doob inaanu saaka xilka u kala wareejino sidoo kale barbarkaygan labaadna waxa taagan jirdi oo aa garanaysaana maareeya wakaaladda biyaha oo Ibraahim Yuusuf Diiriye oo isna aanuu magacownay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka ee kaambeynka marka waxa weeye labada gudoomiye ee ka gobolka iyo ka kaambeynku waxay iska barbar shaqayn doonaan way wada shaqayn doonaan gacma isqabsan doonaan guusha runtii aan saaka halkan u taaganahay waxa uu ah fulkii uu ah oo dhaliyey Xuseen Kaahin oo markii horena qofkii loogu yimi ee soo shaqeeyay ee shaqadan qabtaya markii dambana markii rag cusub yimi oo kaalintii inay la qabtaan iyo xoog cusub oo firfircoon soo dhaweeyay
waxaan hawshan u sameeynaa diyaar garowga loo diyaar garoobay kampaynkii oo waqti kooban inaga hadhay iyo ololihii doorashooyinka waxaan Ilaahay ka baraynaa doorasho xor oo xalaal oo nabadgelyo ugu dhacda Mahad Cali Goodir Star TV Burco